مشرح مدحوينها يحسبق معارض كاه وطني محا كتير وررك شيقا يين حكومة مدحوين موسى بيحي عبدي اي دون اي سوين اي حدو محا دعي كراها ديهو قاميها نحبسق الله تحابوه او مكراها وهي متك مدى ورورها دا وقوتها غيرها دا بدن سومالي لان وقت كان حادركا محا يتهاي سببتا يساق الله برتل ماميت صديه اوهو قاميياشا كل لوغتي غي سيدا حرسي يا فيصل warbixintee nan ayay noqodobadaasi ku soo koobeynaa siyaasadda Soomaaliland ayaa cirka isku shareertay kadib markii ay isku fahmi waayeen qabsoomitaanka doorashooyinka xukuumadda iyo xisbiyadii mucaaradka ahaa ee xilligaasi jiray iyadoo ay xukuumadda Soomaaliland furtay doorashada ururada iyo asxaabta badan taasi oo ay ka soo baxeen 10 urur siyaasadeed hase ahaatee xisbiyadii hore u jiray wadani iyo u cud ayaan arintaasi la dhacsanayn waxana ay sugayeen 13kii November oo iminka wax yar uu la soo dhaafay intaasi ka horse waxa fashilmay ergooyin badan kuwaasi oo isu jiidayay xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ah ee xilligaasi jiray waxana ay doonayeen in heshiis laga gaaro ismaandhaafka muddada dheer ka dhex taagnaa Soomaaliland doorashooyinkeeda waan waanti ugu dambeysay ayaa waxa ay noqotay mid aan mid dhalin iyadoo aan wax waawan iyo heshiis laga gaarin 13kii November oo ay hoggaamiyeyaasha mucaaradkuna sheegeen inaanay xukuumadda uu hoggaanka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aqoonsanayn oo ah mid ugu baah markii ugu horeysayna mucaarad Soomaaliland ka jira ay erayadaas oo kale ku dhawaaqaan xukuumadda Soomaaliland ee uu hoggaanka ka yahay mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wada tashi badan markay ka sameysay arintaasii waxa ay qaaday dhowr talaabo oo hoggaamiyeyaasha mucaaradka waqtigan haadirka ah jira ay uga jawaabayso arinta talaabada ugu horeysa ay xukuumadu qaaday ayaa noqonaysa in la dardar geliyo doorashada ururada iyo asxaabta badan sidii ay si dhaqso ah ugu dhici lahayd iyo sidoo oo kale in xisbiyada mucaaradka lagu wargeliyo inuu liisankii xisbinimo ka dhacayo 26ka December oo ay wax yari uun ka dhiman yihiin hadda markaasi kadibna ay la mid noqon doonaan 10ka urur siyaasadeed ee waqtigan haadirka ah gudaha Soomaaliland ka jira oo aanay wax xuquuq ku yeelan doonin xukuumadda Soomaaliland xariga hoggaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro ayaa si weyn ugu jiray suuqa iyadoo la sheegayo in ay xukuumadda Soomaaliland arintaasii mas'uuliyiin ka mid ay ku taliyeen taasi oo ay u arkayeen xiisadda siyaasadeed ee waqtigan haadirka ah taagan inay ku soo afjari karaan sababta isaga oo kaliya loo bartilmaameedsanayay ayaa waxa ay ahayd inuu ugu saameyn badan yahay waqtigan hoggaamiyeyaasha mucaaradka ee Soomaaliland ka jira inkastoo ay kala jajabeen taageerayaashii xisbiga wadani maadaama ay urur siyaasadeed badan oo la deegaanahi waqtigan xaadirka asaaxada kula loolamayaan lama saadaalin karo waxa dhici kara haddii la xiro hoggaamiyaha kan xisbiga wadani muddada dheer majaraha u soo hayay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro warbixinaheena dambe ayaynu ku soo qaadan doonaa mas'uuliyiinta soo jeediyay xariga hoggaamiyaha kan iyo sida oo kale talaabooyin cusub oo ay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maalmaha soo socda qaadi doonto ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.